wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland sidoo kalena ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliland ayaa halkan oo ah xarunta wasaaraddaasi kula hadlay warbaahinta waxaana uu markii ugu horeysay soo dhaweeyay go'aankii maxkamadda sare ee Soomaaliland ay maalintii shalay ahayd ka gaadhay murankii siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyay ka taagnaa dalka kaasoo la xidhiidhay xeerka furista ururada siyaasadda ee xeer number 14/2022 kaasoo gabi ahaanba ay laashay maxkamaddu waxaana uu soo dhaweeyay wasiirku go'aankaasi waxaanu soo dhaweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi ay shalay kaga dhawaaqday go'aamadeedii waxaanu si buuxda oo milga leh u soo dhaweynaynaa qaraarkii maxkamadda dastuuriga ahi qodob kasta iyo xaraf kasta iyo qaab kasta oo ay u dhigtay sababtoo ah meel ka dambaysa aanba jirinba waxaan halkan kelmad ka odhanayaa halkan waxaan ka hadlay goobtan aynu taagan nahay 12-kii bishii 12-aad 2022 waxaan ku dhawaaqay iyadoo xeerarku la raacayo xeerarka waddanka iyo xeer 14 in uu ummadda reer Soomaaliland siinayo in 10-kii sannadoodba mar la fura ururada siyaasadda iyadoo la raacayo xeerkaasina way furan yihiin ururada siyaasadda waxaan u malaynayaa waxaa ka dhashay kulayl hadal buuq aan yaray waxaa loo gudbiyey maxkamaddii dastuuriga ahayd maxkamaddii dastuuriga ahayd sidaynu wada ognahay waxay ku dhawaaqday in ururada siyaasigii furan yihiin iyadoo la raacayo xeerarka iyo qawaaniinta qarankani leeyahay waa la soo wada dhaweeyey xukuumadda iyo dhammaan dalkuna waxay ka mid yihiin kuwa soo dhaweeyey asxaabtuna way soo dhaweeyey waxaa isweydiin mudan oo la rabaa bal in laysberber taago waxaa kale oo madaxweynuhu mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa in loo arki karo in wasiirku meel dhow ka soo dheegtay hadalkee waxaa madaxweynaha qaranku 2 jeerba isaguna 2 goobood kaga hadlay in xeerka loo hoggaansamayo oo xeerka 14 uu ummadda reer Soomaaliland siinayo xuquuqa in 10-kii sannadoodba mar la furo ururada siyaasadda waqtigeediina la joogo markii maxkamaddu ku dhawaaqdayna waa la soo wada dhaweeyey aad iyo aad baan ugu faraxsannahay isweydiintu waxay tahay kulaylkii hore ee faraha badnaa iyo go'aankan sida deggan loo qaatay maxaa sababaya Mr. kale wasiirka warfaafinta ayaa intii uu hadalkani waday waxa uu sheegay in maalinta berri ah madaxweynaha Soomaaliland uu safar ku tegi doono dalka Itoobiya kadib markii uu ka helay casuumaad rasmi ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxaa kale oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu berrito u amba bixi doonaa magaalada Addis Ababa isagoo ka helay dowladda federaalka Itoobiya martiqaad rasmi ah oo uu kaga hadlayo danaha ama lagaga wada hadlayo danaha u dhexeeya labada dal wasiirka ayaa dhinaca kalena xisbiyada siyaasadda ee mucaaradka ku eedeeyey in ay khalkhalgelin abni u isticmaaleen intii ay socotay murankani siyaasadeed rag waaweyn oo mas-uuliyiin ah oo dalka hoggaamin ka raba ayaa ereyo deelqaaf ah ku hadlayay oo aan looga baahnayn in bulshada dhexdeeda iyo mas-uuliyadda qaranka cidda ama haybadlaha koowaad ee dalka ee qarankani maamuusay ee ummaddu dooratay in ereyo noocaas ragu isticmaalaan laakiin waxaan odhanayaa
أمد عيا قفكا شيجي دون تا أما أمد عيا كرساري دون تا قف ولي بوحو دل كان أقبطي هرانا أقبطي هدنا أقبنا إيو مركز دمر أقبن دون لكن حكومة دو حي وضاني ساشغل إذي عادي قهيد عدنا أن هنتي وحكستا أوي مادانا مسؤولية دي إذا إيا حمل كيدا إيو iyo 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 runti baano ba xukuumadu leedahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaynu dhamaan hadaynu nahay umada reer Soomaaliland ku faraxsanahay go'aamada maxkamadda dastuuriga ay qaaday wixii ka dambeeyayna waxay noqon doonaan kuwa talaabo talaabo loo qaado oo hay'adaha ku shaqada leh ayaa go'aamada qaadan doona haday tahay hay'adda dib u furista urada siyaasadda iyo asxaabta haday tahay gudiga doorashooyinka haday tahay hay'adaha kale ee ku shaqale ayaa iyaduna mid kasta waajibaadkeeda dastuuriga ka fushanaysa goobteeda iyo meesheeda iyo waqtigeeda waxaanu isku ognahay guul iyo gobonimo iyo wada shaqayn iyo qalbi wanaagsan iyo inaanu noqono ummad reer Soomaaliland oo meel wada jeeda ee aan kala jeedin qofka danta qarankana laga hormariyo danta gaarka marka aynu danta qaranka ka wada shaqeyno ayaynu danta gaarka ana ee qofkuna markaas ay imaaneysa aad iyo aad baad u mahadsantiin wa salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh wa khadir qowdhe meh wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV